Senator Saciida Xasan Cismaan oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta shir jiraayd ugu qabatay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u weerartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in doorashada dhankiisa ay ka xayiran tahay isla markaana looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya in isu tanaasul badan uu sameeyo si doorashada dalka ay ugu dhacdo maanta qofka ee hoos ku xayiran tahay madaxweynaha adiga ugu xayiran tahay ninkii ugu xayiran tahay doorashada waa adiga dadku way fahmayaan way arkayaan go'aankii baa la iska rabaa ninkii ugu xayiran tahay doorashada madaxweyne ma aha maamul goboleed ma aha adiga weyn shacabka iyo dadka iyo ehelka iyo ummadda u tanaasul dhibaatadaan dalku ha ka baxan madaxweynaha wasaaraddii warfaafinta dhallinyaradu iska kasa ku shaqeyn isku dulmada cadaalada aanu kaa sugayno oo aku agtaala xaggee taala qul ilxaqu lo kaana huda xaqa runtaa laga sheegaa hadduu murugi qaraayo bal dib u akhri waxa magaalada ka jira dib u akhri dhibaatada ka jirto nolosha wax la-aanta shacabku waxa adiga ahoysid ka wada iyo waxa ay ku nool yihiin ganacsiga dhibaatada uu qaba fiir dekedda baabuurta ka soo baxa dabeqada ay marayaan fiir silca ay ku qabaan baabuurta ay ku marayaan gaadiidkii baabuurta ganacsiga oo cashuurta dalka laga qaadanaya dabeqyo ay maraan ma haystaan waana dadka wixii inta yareed ee ku maamulaan meelkay maraan malo dariiqa fiicanta ay maraan darajada ay marayaan baabuurta inay gadoonto iyo inay ku dhirtoota ayay ka baxa maxaa kalifay waxaa loo baahan yahay dadka waxaa lagaa rabay waxaa loo baahan tiyaatar nasional isnaada aniga waxaa iga fiican dariiq ganacsatada ee dariiqa u marayso waxaa iga fiican hal isbitaal oo lacag la-aan oo shaqayna iskuulaad lacag la-aan laifka caadiga maanta lix caruur qofka haysto lixda caruur iskool mana geyn karaa qarashna kama bixin karaa jaamacadda sidoo kale laba hadda iskuulka jaamacadda kaaga soo wada baxdo kama wada bixin karti xaqiiqada dalka hoos ku fiir xarjiga aad dalkaan gelinaysid fiiri sadanada ilaahay baa dadka u qoro waa siduu ilaahay yeelo anagu ma naqaan uma doori karno ilaahay baa dadka u dooro fadliga culayska iyo dhibaatada aad cadaaladaradaada ka muuqato oo ka muuqato in dadkii doorasho loo qabto madaxweyne oo dhulka dhig barnaamijkaa wax ka bedel qofka la sugaayo hadday khaldamaanna ay khalday hadday wax saxaana uu saxayo oo adiga oo laga sugaayo Senator Saciida Xasan Cismaan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in xilligan aysan macquul ahayn in doorasho hal dhinac ah inay ka dhacdo Soomaaliya xilli ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubaland. Waxa loo baahan yahay maxaa kalifay in la yiraahdo Puntland laba meelood bay ka dhigaysaa doorashada waa boosaaso iyo garoow iyo laba madax bannaan. Idku haysatan laal. madaxweyne dal koonfur galbeed laba meel ba ka dhacsa ay kuma haysato hir shabeella sidoo kale ay kuma haysato galmudug ay kuma haysato maxaa jubbaland looga haysta maxaa laga beeda maamul oo doorashada laga dhugaala ay ka dhigaysan xaqta koorka dhig maxaa kalifay madaxweyne maalinta lagu doorinayay iyo maarata gerada hadalka senatar Saciida Xasan Cismaan ayaa waxa uu ugu soo beegmayaa xilli la filayo in dhowaan dalku ay ka dhacdo doorasho xilli doorashada ay si weyn u saluugsan yihiin maamul goboleedyada qaar iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya kuwaasoo aan ku qanacsaneyn guddiga doorashada dadban oo ay dowladda Soomaaliya ay magacowday Cabdiraxmaan Waabir warbaahinta Diljir Muqdisho.